munaasabadan oo lagu daahfuray qaadashada tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa saaka ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saahil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara iyo madaxda hay'adaha laamaha dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaankii munaasabaddaasi. Waxaan halkaas uga horreyn ka warramay xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus iyo gobolka Saahil. Is-udwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saahil Dr. Bashiir Diriye Jaamac waxaana uu sheegay in xanuunkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay u geeriyoodeen ilaa 6 qof iyadoo sidoo kale tiro intaasi ka badan laga helay. Waxaynu maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u daahfurayaa tallaalkii ka hortaga cudurka COVID-19. Tallaalkaasoo qiimihiisa iyo waxtarkiisa la isla qaatay, waxaynu in yar ka horreysiinaynaa xaaladda aynu ku jirno. Gobolka Saahil waxaa la baaray 1,900 qof baa la baaray 1,900 qof. Waxaa xanuunka laga helay 266 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday 6 qof. 383 da'da u dhexaysa 20 ilaa 94 buu xanuunku u badan yahay. 400na wuxuu u badan yahay, 460 saameyntu yahay ragga ayuu xanuunkan ku dhacay. Intaa haddaan kaga gudbo xaaladda, waxaa muuqata inuu sanadkii hore ka badan yahay, tiraadu badan ka badan yahay inta la helay sanadkii hore dhan ee 2020 oo dhan. Maria ku-xigeenka kaydka hamaha shidaalka Barbara xubno ku hadlay afka culimada iyo sidoo kale guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Saahil oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey tallaalkaasi iyagoo bulshadana u soo jeedeen inay qaataan fariimaha caafimaad ee dowladda iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. Waxay sheegeen in xanuunkan uu halis yahay, loona baahan yahay bulshadu ay ka diyaar garowdo iskana ilaaliso. Marka labaad, waxaan leeyahay hadalka badin maayo, waxaan hadalka ku soo koobayaa inuu duceeya inuu Ilaahay tallaalkan inooga dhigo mid caafimaad aynu ka helno insha allah. Wasalaamu calaykum. Xogiyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saahil oo iyaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi tallaalka qaatay ayaa soo dhaweeyey fariimaha caafimaad ee wasaaradda iyo sidoo kale tallaalkan lagula dagaalamayo xanuunkaasi oo farabaas ku hayay bilihii ugu dambeeyey dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba caalamka. Maanta maalintii dib loo istaagi lahaa maaha, mowsimkii hore gacan weyno fiican baa laga qaatay, wasaaradda iyo gobolkaba aad baa loo taageeray. Waxaan leenahay laba kacaleyntan xanuunku sameeyey wuu ka khatarsan yahay sidii hore, waana arkaysaan tirada marka loo eego 3 bilood u dambeysay inta aynu baadhnay iyo inta laga helay, intaba waxay aad iyo aad uga badan yihiin sida maxayta warbixinta caafimaadku sheegtay tiradii 2020-kii ee weliba xanuunku jiray. Marka waxaan ku tirtirsaynaa wax adla waxaa gacan ka geysan kartaan inaad gacan ka geysataan, oo maanta waa maalintii dadkiinu idiin baahnaa. Ilaahay mahadi, waxaan isleeyahay malaa maanta dunidu ugu cadaalad roonay, waayo mar hadday garteen ay ka yixyixeen inuu dunida mar wada gaadho, oo maanta innaga iyo Ingiriis iyo innaga iyo Yurub aynu maanta mar wada qaadanayno, ama uu maalmo inagaga horreeyey iyadoo ikhtiraaciisuba alla mahadi yabooxda ay dunidu bixisay qaybteennii inaga soo gaarsiiyey, oo maanta ay inagu hortaalo degmada Berbera ama gobolka Saahil, aynu diyaar u nahay inaynu ku daahfurro. Gabagabadii mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saahil, maamulka degmada, iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adaha laamaha dowladda iyo qaar ka mid a culimada gobolka Saahil ayaa halkaasi qaatay tallaalka xanuunka coronavirus amaba COVID-19. Waana markii ugu horreysay ee tallaalkan uu soo gaadho xarunta gobolka Saahil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.